آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وأنتم طيبون وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك. مالنا هذه أدو قيمة بدن عيد الأضحى dhammaan ummadda islaamka meelooda joogan bay ciid wanaagsan baynu leenahay. ummadda reer Soomaaliland meelooda joogan bay ciid wanaagsan. shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo mas'uuliyiinta kala sarreeya wasaaradda maaliyadda dhammaantood waan salaamayaa. shaqaalaha ummadda reer Soomaaliland oo dhan, ciidanka qaranka, ciidanka booliiska, dhammaan ummadda reer Soomaaliland waxa la ciid wanaagsan. ilaahay waxaan ka baryaynaa ciideeda in ilaahay wanaag inagu gaarsiiyo. maalin aad iyo aad u qiimo badan weeye. amniga ilaahayna siiyey, nabadgelyada ilaahayna siiyey, khayrka ilaahayna siiyey, raxmadda ilaahay inoo shubay, iyo ummaddeenu sida wanaagsan maanta u ciiday ee wanaagsan ee qiimaha leh. waxaan ilaahay ka baryaynaa in ciideeda ilaahay inagu gaarsiiyo baraare, barwaaqo iyo nabadgelyo. run ahaantii ciidani waxay ka mid tahay labada ciidood ee dadka islaamkaasi gaara ilaahay u siiyey. maanta waa maalinta ay bisha dul xajja bisha 12aad ee sanadka islaamku ay 10 ka tahay. shalay oo kale waxay ahayd maalinta dadka muslimiinta ee xajka tagay Carafa taagnaayeen. waa maalinta dadkaan xajka tagina ay sunnaha u tahay inay soomaan ay ahayd shalay oo jimco ahayd. maanta oo sabti ay tahayna ciidii maalin tobnaadka ee dadka muslimiintii xoolaha qalayeen, madaxa xiiranayeen, xujaajtii xaramka ilaahay tagtay ee maalintay shacairtii gudanayeen way. waa maalinta ay dadka muslimiinta xaaraantu ka tahay dadkaan xajka tagin inay soomaan. shalay halkay sunnaha inooga ahayd. maanta farxadda ciida in wax la wada cuno, in la ciido, in wax la wada cabo iyo wixii lamid ah. ilaahay waxaan ka baryaynaa saa farxadda laynu ku ciidnay si lamida ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aakhirayna inoogu ciidsiiyo. waxaan ilaahay ka baryaynaa in ummadda ilaahay walaaleeyo. waxaan ilaahay ka baryaynaa in dhibaatooyinka ummadda haysta ama ummadda islaamkaba si guud u haysta in ilaahay naga saaro. nin wal iyo qof wal iyo dhammaanba ummaddana waxay doonayaan ee wanaagsan in ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo. adduun wanaagsan iyo aakhira wanaagsan baan ilaahay weydiisanaynaa. farxadda maalintan ciidda runtii inay ummaddu farxad ku wada ciido, wanaag ku wada ciido, laysambaliyeeyo, laysidhaahdo ciid wanaagsan. ciideedana ilaahay nabadgelyaha inagu gaarsiiye weeye. runtii waa maalinta ay sunnaha tahay qofka ilaahay wax siiyey inuu xoolo galo oo masaakiinta siiyo oo jaarka siiyo. ilaahay idamkii dadka baahan aynu dareenno, aynu xasuusanno, aynu wax siino. waxaan leeyahay ummadda islaamka, ummadda reer Somaliland dhammaanba dadka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. ilaahay ciideeda nabadgelyo iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. waad salaamantiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ciid al-adha dhammaan shucuubta islaamka ee caalamka ku nool waxaan leeyahay ciid mubaarak. gaar ahaan shacabka reer Somaliland meel kasta oo joogo gudo iyo dibadba waxaan leeyahay ciid mubaarak. si gaarna waxaan ciid mubaarak leeyahay shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha, gaar ahaan kuwa jooga duurka ayda baranka aanay suurtagelin maanta inay la ciidaan caruurtoodii iyo xaasaskoodii iyo magaalada aan ku ciidin. iyagana waxaa si gaar ah baliyo ilaahay sanadka hanuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. assalaamu calaykum waraxmatullahi mubaarak. ilaahay waxaan ka baryayaa in sanadkan sanadkiisa ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta joogtaba uu ku gaarsiiyo barwaaqo, bashbash iyo caafimaad. waxaan salaamayaa una mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaan salaamayaa ummadda oo dhan ee reer Somaliland, gaar ahaan kuwa fogfog ee gobolka Sanaag. waxaan ilaahay ka baryayaa sanadkan sanadkiisa wadada Ceergaabo inay dhamaato ama ay ku dhawaato ayaan ilaahay maxaan ku dhahdaa ka baryayaa. من odayaal saaxiibna aanu shalay waxaan tagnay seelado markaa neefkii wadxadaan balaasooyga seelado aan iibinayo. wuxuu yiri neef walba wadxada sanad waa la qalaya. ma waan lacagtu xaga ka timo wuxuu yiri lacagtu way kordhisay hadaad wasaaradda maaliyadda tihiin. shaqaalihii jamhuuriyadda Soomaaliland lacagtii 2 jeer baa wala laabteen. halkaas uu neefka wadxada reer walba uu qalaya uu ka soo baxaya. ciidamada jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland aad iyo aad ayaan u salaamayaa meel kasta ay joogaan. kuwa xadka jooga ayaan ku toosno ayaan ku seexano. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kuwa neefka adxada soo saara oo ah wasaaradda maaliyadda. shaqaalaheeda gobolada iyo degmooyinka meel kasta ay ku sugan yihiin. sanadkeedana waxaan u maleynayaa marna waan ku celinayaa wadada Ceergaabo. jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta joogtaan waxaan ku tala jirnaa inay wax badan ka dhamaadaan. inta hadhay nala riixa wadama hadda wadooyinkeena wadan ka dhigi jirnay inta aan ku yar dareen
waxay weydee Yurub un badan kaysa marka insha Allah bidillah kariim waad arki doontaan highway ama America ama Yurub saamaysan weeyi waxa ku timi madaxweynaha fikirkiisa iyo horumarka uu dalka ku joogo waxaan nafkan waa ka reer walba ka dhaxbaalaya wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh